بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت عشر كين وحكا برام عين وحكا ساب سيحي تري لا قرامس وحكوكو يالا هانا ودكي وقدن بيي ما بركا لكوكو صادراي اي كاسو مركا كوكو يالا مركا قايفتا ورئيساتين وكبرونو تري لا قرامس ورتوح لو يري جيد كوحو ليهي لامو أما برانجس كلها دايغرام كنا أما صور كنا وحول ليه يا مركز دي جيت كوكره أيو لام ليه يا أما برانجس وليه يا مركز شكل غاي سجى كادن يا مجا لوس لوجا سوقاري واحد هاتير كذا هذلي probability dependent يا independent كهيد يا إنه قايف هرقو صامر ناي تاسع هاتير راه إنه mid by example ku soo qaadan independent kara example dependent kara example baan ku soo qaadan labada har example labada qaybootba har example ayaynu ka soo qaadan marka aadaynu ku horeyno three diagrams for independent events three diagrams ka hadlaya for independent events events ka kala madax banaan yaan isku xidhnay kolka si gooni ah looga shaqeynaya haduu dependent noqdana iyana maarta si buka waxyaabo kaga duwan yahay oo example ka labaad buu hadii la raayno ugu iman doona hadaba example ka eeg example ku xuri a bag containers kish baa waxa ku jira three red boris saddex kubadood oo cas cas and two yellow boris iyo laba kubadood oo huruud ah ayaa meel ku wada jira waa shan marka sadda hasana laba yarewa marka tusu dartid marka waxa noqonayaan 5 bay noqonayaan 5 kaas wuxuu matalaya somebody space event and marta somebody space ayuu marka isku noqon ma total ka marka tusu geysid saddexdiya marta labada shanta noqonaysa waa outcome iska somebody space ayuu marka isku noqonaya way marka reerki iyo yarewgana laba event bay ka soo qaadan oo event metela halkaynu ee oran jiray red xarafka u horeeya oo r baa laga soo qaato eventka r baynu oran yarowgana wyda u horeysa laga soo qaato halkii event b la oran lahaa event y unbaa la oranaya saasay yara noqon hadaba waxaa la yidhi ebaa containers wuxuu ka kooban yahay three red boris saddex kubadood oo asaasiyo and two yellow boris iyo markaa laba huruuda baa ayaa ku jira shantaasaa ku wada jira waxaa lahaa bool is chosen ka bacdina kubadii meesha ku jiray ayaa mid lala soo baxay qofkan la soo baxaya wuxuu kula soo baxay at random si aanu ka fiirsanoo isagoon kalarkii arkayn ayuunbuu kiishkii gacanta geliyey wixii gacantiisa ku dhacday ayuunbuu soo qaatay at random si aan laga fiirsan bool is chosen at random from the bag waa tahay it is color marka midabkii kubadda neutral waa la ogaaday midabkii wuxuu yahay ma red baa ma yellow baa waa la ogaaday and it is then replaced korkii midabkii la arkay yellow iyo red wuxuu yahay ayaa dib loogu celiyay replaced kiishkii laga soo saaray ayaa dib loogu celiyay in the bag baa lagu celiyay kolka tiradu waa intii uun independent marka waxaa ku noqonaysaa tirada isbedeli mayso marka kubadii la soo saaray lagu celiyo reerkiina waa saddexdiisii uun yarowgana waa labadiisii sidii waxaan kubadba la soo saarin oo kale ayuunbay lamito eventka kare ku siixiga ee kubad kaloo la soo saara ah ka hore uu ka madax banaayahay waayo tiradiisma bedelin korkaa tiradu hadday sideedi uun baaqi ku ahaato labada event kubadda hore la soo saaray iyo talabada la soo saaraya waa kare independent marka waxaa la kabacdina ee boris jowson markii kii hore lasoo saaray ayaa waxaa la yidhahdana a second ball kubad kale isten jowson ayaa lasoo saaray at random sidii aan laga fiirsan oo sidii horeo kale lasoo saaray from the back haddaba wax su-aalihi waa kuwan eeda waxaa la yidhi dirow sawir baa la yidhi three diagram sawirka maarta sawirka geedka sawir to show si marka aad u muujisid all the possible outcomes outcomeska markaa suuragala ku muuji
maarta waxaad ku muujisaa diagramkaad 3 diagramka. Su-aasha labaadna waa b-dan oo maxay find, waxaad soo saartaa the probability that probability-da soo socda ayaad saddexda soo saar. Taba horeysa waxa weeyaan both polls are red, labada kubadood ee la soo saaray labaduba inay red yihiin. Ta labaad both polls are yellow, labaduba inay yellow yihiin probability-giisa. Ta saddexaad different color polls are chosen, kubada kala midab duwan ayaa maarta probability-ga lagula soo bixi karo yana soo saar weeyaan. Haddaba 3 diagramka halkaas inoogu sawiran yahay oo waxa marka hore la yidhi hadaad xagga bidix ka soo bilowdid, laba faraar baa halkaa ka soo bilowday oo ku dhammaanaya meel aar iyo meel waaya. Aartu waa red, waayduna waxa weeyaan waa yellow. Kolkaa macnuhiisa muxuu noqon? Kubadii la soo saaray laba mid unbay noqon, inay aar noqoto red noqoto iyo inay waaydu soo baxdo yellow noqoto, labadaa mid unbay noqon. Haddana aartii laba faraar baa kasii baxay haddana, oo kolkaa hadday aar inoo soo baxdo marka hore, haddana ta labaad aar iyo waay mid unbay noqon. Kolkaa keyskii labaadna saasuu marka noqonaya waayay. Kolkaa aar hadday soo baxdo waa aar iyo waay ayaa ka labaad noqon kara, waayo waxaad ka soo qaataa marka horeba inay waay soo baxday ama yellow soo baxay. Hadduu yellow soo baxo haddana aar iyo waay mid unbay noqon oo second maarta choice-ka maarta saas unbay noqonaysa. Markaa saasaa loo sawirayaa marka hore. Haddaba probability-yada ay ku soo baxayso waa tirooyinka meesha inoogu kor qorqoran, laymaanka yaryare meesha ku sawiran tirooyin baa ku qoran. Laynka aarta hore tegaya probability-ga aar ku soo baxay hore marka u horeysa ayaa lagu qorayo aar maarta reerku 3 buu ahaa, totalkuna waxaa 5. Kolka probability-ga aar ku soo bixi karaa waa 3/5. Probability-ga marka u horeysaba yaro ku soo bixi karaana maadaama yarogu 2 ahaa, totalkuna 5 ahaa, 2/5 buu isna ku noqonaya. Waaye haddii marka hore aar soo baxo second choice-kaaga, hadaba aarta labaad maxaa ku soo bixi maadaama ay kala independent yihiin event-isku, isbedeli mayso probability-ga aar ku soo bixi karaa maadaama kubadii la soo saaray dib loogu celiyey oo saddexdii ay iska dhan yihiin, shantina soodi yihiin, probability aarti hore kusoo baxday mid laagunba noqonaya. Waaye yarowna muxuu kusoo bixi isaguna 2/5 unbuu isna noqonaya, isbedeli maayo. Markastoo aar lasoo saarayo waa waxa weeyaanuun 3/5, markastoo waay lasoo saarayana waa 2/5, mar walba saasay noqonaysa. Haddaba haddaad raacdid laynka u horeey tiri diagramka, waxaad raacdaa laanta ugu horeysa iyo laanta ku xigta u sareysa, labadaa laamood ee isku xiga oo xagga u sareysa maraya ayaad akhreysaa. Markaa aar iyo aar ba isdaba yaala, mid walbana waxay ku soo baxaysaa 3/5. Markaa laba aar marka soo baxayaan waxaa la isku dhufanayaa 3/5 iyo 3/5, isku dhufashaa saasay ku noqon. Kolkaasay 9/25 ku soo baxaya. Waaye hadduu aar soo baxo marka hore, marka labaad in yaro soo baxo oo aar waay ay noqoto, markaana maxaa soo bixi? Aartii oo kusoo baxaysay 3/5 iyo waaydoo kusoo baxaysa 2/5 ayaa isku dhufanaysa, markaana 6/25 ayaa kusoo baxaya. Waaye qaybta ka hooseysa u imo, kolka hore waay baa soo baxday, marka labaadna aar. Waaye aar maxay markaa soo bixi? Waaydii waa 2/5, aartina waa 3/5, isku dhufo 6/25 baa inoo soo baxay. Markaana laymanka ugu hooseeya raac, waay baa soo baxday, hadana waay kale laba waay, labadu mid walba waa 2/5, laba 2/5 aa isku dhufanaysa, kolkaasaa 4/25 kuu soo baxaya. Saasa marka probability-di ay kugu soo baxayaan. Haddaba markaad saa uga shaqaysid ayaad su-aalihii ka jawaabaysaa. Su-aasha u horeysa diagramka hoosiisa eeg meesha b-da, diagramka hoosiisa b-da saddexdii su-aaladani la weydiiyey jawaabahoodii baa ku yaala. Markaa b-da qaybteeda hore waa probability r an r, markaa mararka qaarkood labadaa r waxaa loo dhexaysiyaa maarta intersection,
ama marka qarkood ant baa loo dhaxaysa ant waa ant ama waxa loo amin baa intersection calaamada intersection ayaa loo dhaxaysiin karaa saana hadaa isku dabaxaysan waa okay iyaga probability of r and r baa noqda marka r and r ama r intersection r marka waxaan soo saaray marka diagramka sare ku noqotid r and r taas waxa ku soo baxday waa branchka ugu sareeya noqonaya branchka ugu sareeya ayuu noqonaya 9 wuxuu noqonaya 9 upon 25 4 3 upon 5 iyo 3 upon 5 baa isku dhuftay saasuu inoogu soo baxay qaybta labaad waa marka kaga hooseeyo isna noqonaya oo isna waa laba waay marka soo baxaan kolka branchka ugu hooseeya ayuu isaguna noqonaya labada waay ay isku daba xishiisan yihiin marka probability of y and y isna waxaan soo saaray waxaa la isku soo dhuftay 2 upon 5 iyo 2 upon 5 kolkaasu 4 upon 25 ayaa inoo soo baxay kaasina marka laba yarow waa marka soo baxayaan haddii midba kalar noqdo say noqon different color probability of different colors waa qaybta saddexaade isaguna wuxuu noqonayaa laba siyood baad u eegaysa in marka hore aar soo baxo marka dambena waa soo baxo taas waa mid oo probability of r and y ayay noqon or baad marka halkaa barastaa or bay marka ayay marka ahayn ayaa ku imanaysaa or oo marka multiplication waxay ant baa loo isticmaalaa wixii matalanba isu geynina or baa loo isticmaalaa marka waxay noqonaysaa marka laba siyood bay noqono probability-ga ta horey ku noqon karto red ta labaadna ay ku noqon karto y oo markan oo kale red horeyso balaas waxaa loo geynaya probability-ga y ta hore y soo bixi karto oo y da horeyn karto ta labaadee dambena r noqon karto labadaa qaybood baa laisu geyn mar rta horeyso y-duna dambayso iyo mar y-du dambayso rtuna mar y-du horeyso rtuna dambayso labada probability ayaa laisu geynaya marka probability-ga hore waynu xaggan hore inoogu soo baxayo marka matalanba waxaad ka eegaysaa xagga hore ee dhagramka marka rta horeyso y-duna dambayso waxaa inoo soo baxay xagga sare ka eego waxaa soo baxaya 6/25 buu inoo soo baxay hadday y-da horeysa r dambaysana iyana dhagramkaa sare waxaa yana inoo soo baxay 6/25 labadaasaad isu geynaysa korka laisu geeyo labada qaybood waxaa inoo soo baxay 2/25 korka wixii independent eventisa noocaasa marka looga shaqaynaya marka waxaad yeeshaa ku yara celceli maarta adugu marmar intaas ka qariso warqad yaroo aad ku sawir ku celcesho kolba kolkaad dhowr goor ku ceshato matalanba sharaxa ead islaawaad yara fahamtay adugu iska qari solutionka warqad yaroo aad qaado adugu dhagramka sawir soo saar calculationka saa ugu yara celcesho marka intaa aad islaa waxbaad ka yar fahamtay waxaad ka shaqayn haddii la idhaahdo exercisekan yare ku yaala bejka maarta hanowdka kugu yaala ayaad markaa ka shaqayn doonta haddii ilaahaydha marka intaasaynu isaamburka hore ku dhaafi korkaa ka dambana waynu insha allah sharxi doonaa horta halkaa inoo joogo imaka wallahu subxaana wa tacaala aclam.